Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa magacaawday guddi loogu talagalay in ay u hawlgalaan qaadida imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee deegaanada Galmudug, isla markaana hubiya oo kormeera tayada waxbarashada deegaanadaasi. Warbixintaasi Maxamuud Cabdi Dirshi ayaa cadaada naga soo diray. Kulanka lagu magacaabay guddigan imtixaanaadka ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Sheikh Ibraahim Guureeye, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, xubno ka mid ah guddiga la magacaabay iyo mas-uuliyiin kale. Guddigan oo ka kooban shan ruux ayaa doorkiisu yahay inuu maamulo imtixaanaadka dugsiyada dhexe deegaanada Galmudug oo la midaynayo, waxaana wareegtada lagu magacaabay guddigan warbaahinta u akhriyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Nuur Cismaan Cali. Ujeedda magacaabis guddi imtixaanaad Wasaaradda Waxbarashada ee Dowlad Goboleedka Galmudug ee madaxa bannaan. Markaan arkay baahida loo qabo in la helo cid ka mas-uul ah imtixaanaadka sideedaadka ee Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, kadib markii aan la tashaday wasiirka ku-xigeenada Wasaaradda Waxbarashada Galmudug, kadib markay lagama maarmaan noqotay in la fuliyo heshiisyadii aan wada galnay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya ee ku astaysnaa Sebtembar 19, 2016, oo qeexaya in maamul goboleedyadu ka mas-uul yihiin qaadista imtixaanaadka fasalka 8-aad laga bilaabo sanad dugsiyeedka 2016-2017. Markaan tixgeliyey aqoonta iyo kartida xubnaha guddiga ayaan waxaan si ku-meel gaar ah ugu magacaabay guddiga imtixaanaadka Dowlad Goboleedka Galmudug ee sanad dugsiyeedka 2016-2017 xubnahan soo socda. Waxay ka kooban yihiin shan, sida wasiirku u sheegay: 1. Bashiir Daahir Xaashi, 2. Ilyaas Axmed Ibraahim, 3. Maxamed Cabdullaahi Maxamed, 4. Maxamed Maxamuud Nuur, 5. Axmed Muuse Axmed. Wabillaahi tawfiiq. Ilyaas Maxamuud Xuseen, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa daladaha waxbarashada ee deegaanka u jeediyey inay la shaqeeyaan guddigan ay soo magacaabeen. Guddiga imtixaanaadka Galmudug, Galmudug Examination Board, oo noqon doona guddi wasaaradda waxbarashada ee Galmudug ka madax bannaan, oo sanadkan noo qaban doono imtixaanaadka fasalka 8-aad sida aan ku heshiinay Wasaaradda Waxbarashada Dowladda Federaalka. Guddigaas ayaan doonaynaa maanta inaan halkan kaga dhawaaqno. Markaan aragnay in baahi weyn loo qabo in imtixaan midaysan lagu qabto deegaanada Galmudug, ayaan Wasaaradda Waxbarashada waxay go'aamisay in sanadkan fasalada 8-aad markii ugu horreysay ay yeeshaan imtixaan midaysan oo Wasaaradda Waxbarashada Galmudug ay hogaaminayso, isla markaana guddigaasna maamulkeedu yeelan doono. Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.